بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي ومهر له سبحانه وتعالى، إلهي وكليل مهر له، إلهي سبحانه وتعالى نوصنا كي نقل إلهي ومهر له، إلهي عنا كي نوصي إلهي ومهر له، إلهي إلهي رحمات كي نسي ومهر له. وحنا تعالى هاي إن ما أنت هذا الكي مناسبة سيادة باطن قولي ده لسونا قشدة قرن نمدي سومال لان إنان فكريا وحيانا أهم قبنا حسبهان أشيقنا مركو رأي وحن دمان أن تهريدين يا شعب كريا سومال لان من دبت شوغا يمد قدت شوغا يمد ميت شوغا يمد مقالت شوغا وحليه همباليو همباليو إلهي بام هدوي إلهي سبحانه وتعالى إلهي قرن نمدي نوسو عليه السديد لواتن صنود سعال لواتن صنود والنبيت قليئة ونروك إني إنه وكتل إنه أيام هلا إلهي إن حس إن وفي شيء إن أنا كأن التوحيد لا إله إلا الله كقرنه أيام هلا بإذن الله كريم كتابك إلهي يسوع رسولك أنا ونسكون معامل دونا سأقول أحسابا إن شاء الله تعالى ولا لمرك وحن كهلي يا جهر يسوع حويد وآفدا هون هي الصومالي في الصومالي الآن أقوله BBC كهلا صف مرين بيبحيه صف مرين وحلي العور كأن دباتك هنيني كو يعني كنت إيه كنت دارهم خلنا وقفوا عفد الدون كله سرقة وي ضد بدن بع أنا قاعد إنتي إما كا وين سو قاري نمبر بدن بعلى شعري وآه إسمه إما كا مركي تسكو يمي ما قال أنا سأل شعري إلهي سبحانه وتعالى أود أملي هنا إلهي كياني أدون كيمانتا قلبك دري أبسايد وكالي غي أيام كبرين إلهي نغا بدبادو بدبادو دولا إنغانا وين نوحي لانتي وين نفتينا إلالينا وين تلوينك أي سوى سارين قدد يأنا خاطرت أو قلانا وين نكبحنا تشهلك إليهين ودك لغا ما أردكارو وارتو ودك لغا ما أردكارو لكن وحوي دولة سبحانانية ولا سبحانانية جالك إسكتاي دولة هنا عاوية يشعب رئيس ومان لان بعمش تريقين ولي يبقى إنا دول تاقنا إنا لبربر تاقنا لقالة ما كانوا دل كينا كل واغنيك صون قشة قرن المديدة غسنا دينا وين برناي تدكي إنا قسمي إس بربر تاقنا لعكتم لأو نحسى محمد حاج رائقا بعمش تريقين هاي ما أنت شرط ممكن بدحونه سي وربحين تلعكت بحيين أدبان أغشوا أما هالسنتي دولة لها إيه مكان سوى شوابي إيه هاي أدى لي بي ويل نوح عليها أما هالسنتي ما أنت اللي إذا تقف وقفت إنتي وحكو ترتاح لما إلوه بكرة وحليه مركعة هل كان وحن كو أرقني حيرادي كصور دعي حيرادي قاتك قاتك وحن أوغاني إنو هدى يهي درق إنما الدوري يهي لأنا وحدك قران إنساها دادك إلا يهدب بلقوبلة لقيي إقاد بضانتي سيدات ميالو إيكاتي وحن فيلي وحن نواج من وقع إنو مبالكا أي مكتشانا سيدا أوبيان كاللوغة تشارو أفغانستان سيدا أدونك أولاً وكتشوتي قاتك وإن أدونك أن لك عشاننا أين قاتك كتشان لعكتيني ويكبحدي حوقيني وبحي دقاليني وكبحي ددكيني وكبار باي قويسكوين أغا حمالي قاد أودي وإن ددكينا أين قو قصبنا أين برنا مدرديس وإن إدكيت غرينا ددكا وإن سوقفك نفتيس أكتما دين اسكدايو مي وين أغا بابي تولين كي ميغا وقالي بحالكا وحيلا تاين وكاليغا نو أجن دقران دي الهيرا وحا ما انتا ودبال دقنا تاريخ دان سي سغايل باطنك ولا لين سومال لاند ووقتين وحي نقادين دولو نمدي اللحن كيما نقاداني بشي تشون اي نقادان انك او ريو إنها سوق هذا
inaan shan soomaali keen oo inagu kaliftay kila kaa shanaad hawdi reseef area oo dee 160 dadku inaga noolaa sidii loo heli lahaa ingiriisku taliyey dowladna waan siinayaa markaa idinkii etoobiya ka wada hadla taasaa inoo keentay horta xornimada iyo inaan soomaali midowno soomaaliland shacbigeedu shanta soomaalida way u deynsan yihiin jabuuti laga bilaabo NFD ogaadeen meel aanaynu tacab gelin oo aynu abaal ku lahayn soomaalida ma jirto niyada wanaageenii aynu soomaaliya ku darsanay ee la yidhi haddaynu keenno shuruudo waxaa laga yaabaa inay midnimadu baabaday bilaa shuruud union without condition ayaa lagu galay taasaa la isticmaalay waxay noo keentay ogeyn xasuuq bay noo keentay ergaawo ilaa gabiile meel inoo fayo qabtay ma jirta ergaawada hadda rag sheeg sheeganayaan isana agtahayaan meesha orientationka wuu ku yaalay markaan tegay ergaawo 1998 dhiigii dadka inta lasoo lagu ururiyay hargeysa laga bada ilaa ergaawo meel aanay wadar aanay jirin utaqaanay xabaaleed aanay jirin ma jirto ilaahay subxaanahu watacaala oo talagalkii maxamed siyaad bare ee ahayd inaynu dalkeena sida falastiiniintu maanta dibadda ka yihiin dalkoodii intuu inaga aasay 700,000 uu keenay oo ka keenay etoobiya u dejiyey boorame hargeysa ee meesha la yidhaha berbera u dejiyey saaxib ilaahay subxaanahu wa taala muu yeelin waatii dalkeena ilaha gacanta inoo soo geliyey waxayna soo maray wax la ilaaho maaha dowladnimadeena hawlyaraanta ku dhignay waxaynu u qaldatay inaynu dad iyo xoolo iyo maalba u hurno xaq baan ku dagaalamay allahu akbar allahu akbar marka waxa weeye in maanta laynagu yidhaaho 30 sano jireene meel ay ictiraafay ictiraafku waxa uu waxa weeye markaa dalkaaga qabsatid aad taladiis yeeshid adduunku waxba is weydaarsadaan way isku baahan yihiin marka waxa weeye mar haddaad adugu ka talinaysid boorame aan tagnay aan 1997 anani corneel ahaa oo reer boorame ismaalaha cumar shimbir nin reer fiiqa ayaa ka ahaa subeer leonijaa ka ahaa barsaab oo magaalada masuul kaga soo baxnay wuxuu yihi yaa idin soo fasaxo sidaa usoo gasheen boorame nagu yidhi saasaa ahayd arinteenu waa la isku kixinxidhay magaalada hargeysaan imid 1988 markii maxamed saad bahal la tuurtuuri doono burco magaalada dhexeeda checkpoints ay jireen gabiile maalinta aanu nimi dad baa ceel lagu guray noloshaa dad lagu gubi jiray xoriyad wax la siisaa ma jiro waxaan eegnaa somaliland 1920 ka bacdi iyo soomaaliya halkay kalmarayaan maanta soomaaliya waa mey jirtaa waxaa adduunka la yidhaahaa internal sovereignty external waa ictiraaf gudaha qaranimo gudaha iyo mid dibadda maanta inagu ti gudaha waynu haysanaa referendum aynu qaadanay dalkeena inaga haysanaa soomaaliya maanta mey jirtaa 22 ciidan baa jira 22,000 oo ciidan baa jira mid magaalo uma talaabi karto waad aragtay cabaadka ka maqlay muqdisho iyadii baan isku talaabi karin magaalooyinka laga sameeyey magaalaan saaye gates loo sameeyey sa u socotid at gates lagaa furaya kaar lagu geliyo riboorka hadda soo baxay inta ay dowladda hadda joogta maamulka jooga barnaamijka ka dilay baa yidhi iyo inta dhalinyarada al-shabaab ka dishay inta iyagu ka dilay baa badan waa war criminals dagaalada loo kara cabaydama iyo meel kasta waa soomaaliya soomaaliya waxay maanta soomaalina ka dhigtay meheradeedii waxay ka dhigtay soomaalina sidii badqaayo loo adhameega loo majaxabin lahaa maxamed siyaad bare ayaa majaxabin kara waay waxay arkeysaa shalayto 18-keenii laba inana u dhashay midna u dhashay magaalada sanaagta bari midna uu dhashay buu hoodle infact waaba reer ceergaabe soo buu hoodle abtarsiim ahaan
ayaa intay yimaadeen midna buu hoday yimi midna wuxuu baran buu yimi. Waa dadka inoo tahay xamar taga dhul aan lahayn xukuma dee kuwii way shaqaysan jireen oo imika way shaqaystaan oo Hargeysa way ka dhisteen daare dhaadheer, Turkiga way ka dhisteen, dee horta way mahadsan yihiin haddii inoo keeneen u keeneen reer Buuhoole ina u keeneen dawo waa mahadsan yihiin iyo wax islaan waxyaa. Laakiin waxaan sheegayna annaga culays nagu haysa waa mahadsantii, laakiin waxaan kuu sheegayaa inanka yara yidhi Buuhoole waxaa ka sanati ma jeertinaya dee kama tirsana kamana dhigi kartid. Hadduu shaydaanki Maxamed Siyaad Bare la faqay ee yidhi Isaaq Dabargo uu adigaayda la faqay oo yidhi intaa xamar fadhiisataan ayaa Soomaalida wax yeeli kartaan, been buu idin sheeg shaydaanku, iska daa shaydaan idinkoo Hargeysa joogay iyo barbariya oo garka laalaadinayo yaan biidi lahaa arki doonaa imin saas saasoo kale yeeshay oo halkan hadda nafsku noo soo qabtay. Waxay doonayaan fidmay doonayaan waxaan u sheegayaa reer Baran waa ogtiin ma jeertin idinma soo gurmanayo dab buu idin gelinayaa. Markaa Soomaaliya u kalay shanta gobol isteed ka dhigay iyo degi la'dahay fidmu idila jawaab fidmu u joog jeertan waa Soomaalida dhibaatada Soomaali maalinta Maxamed Siyaad Bare la dagaalaminay aan la dagaalaminay Maxamed Siyaad Bare waa kuu soo hooyday isa soo dhiibay. Maalinta Xabashi la dagaalaminay Itoobiya waa kuwii dhabarkii naga dhuftay inqilaabka sameeyay Eero ma iyagaa Soomaali ku faani kara ma iyagaa ku faani kara waxaan ahay dubdhiga Soomaali xay ka yihiin lixdankii markii la isku yimi labadii dal isku tiri soo labadii khiyaamiyey ninkii inanta ka qaabina ka dhigtay madaxweynaha ra-iisul wasaare ayuu qaatay oo minority xagee Soomaali ku keenaan qaladka dhacay waa qaladka keenan bay wax leenahay yaani dib Buuhoole dib idin gelin Buuhoole Soomaalida ka maanta u dambeeya Soomaaliland arbitrary school mal law and order ma jiro police ma jiro ka qaata ma jeertaan ka qaata Soomaaliland ka qaata kuwa fiila Soomaali fala ka qaata dee siyaasad maha cuqubada caruurti inay heli doonta generation dhan baa maanta waqtigooda khamisay. Alaanahay Soomaaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda madaxweyne shir si fiican buu sheegay horta markaan wada hadlina maxay nahayshay 2002 waxaan ku heshiinay inagoo laba entity ah laba dal waxay la yidhaah heshiiya markay dagaalku kala bixi waayaan inuu dagaal maanta isku mahayno nabad Soomaaliya xadkeedii qolatini dowlad baankana oo sheegatay budnaan la baxday iyagii Soomaali isma haysan dowlad Soomaali oo dhisan oo dhulkeeda haysata oo sharciyada ku socota ana ma jirto. Wataas lacag baa lagu qaadanayaa waxay noqotay hooyo musumaasaqa adduunkay noqotay lacag baa lagu cunayaa dhalinyartaasi loola dagaalamo badii baa la bixiyey kalluunkii baa la bixiyey shidaalkii baa la seexay dan Soomaali ma taasi idala tahay xagee lacagta la qaadayo xagee lagu isticmaali doona nabad ma jirtay waa lacag lagu cunayo. Waxay corruptionkii gaarsiiyeen gruubkan yaryar ee qaxuntigii kureedin qaxuntigii een u dhaleen Muqdisho ee hadda Muqdisho fiila Soomaali ee fadhiya inay corrupt gareeyaan ajnabigii Soomaaliye gareeyay looging firms way sameysteen waxaa loo sameynayaa coverage fiican baa loo sameynayaa Rossi picture baa laga sameynayaa lacagta la soo deynayaa bar dublamaas intay siinayaan bar kuwaas ay siinayaan bar waxay siisaa ciyaalkan imanka social media beenta ka shubiya yani waa khiyaali ya ku nool anigu khiyaali kuma khiyaali tan ku nool Soomaalina la fariisan mayno cid aan ogoleyn inaan laba dal ahayn maanta laba aan lahayn anagu jirno iyaguna ay maamul la iska ixtiraafsan yahay laakiin aan jirin yihiin ay qiraan la fariisan mayno waxaan ka wada hadlaynaa waxa weeye sidaan u kala tagleen wixii amahan wada nagu lahaan u kala bixi lahaan dadkii geesiyay lagu xasuuqay xabaashoodii dadkooda u soo ursan lahaan dib u aasi lahaan wixii inaan iska kaa dhex yaalay soddonkii sano u kala bixi lahaan nimba maanta wuxuu ku soo qoray Twitterkiisa dadka leh Soomaaliya midnimada Soomaaliya waa muqadas
إلهي ورت مقدسة كلمة ده وحن كم غلام مركو ورسي ما قالنا ساي علمات ما أنت راح حكوا إليه نك إلى عبد الرحمن بادي مقدس كتابك إلهي مقدس يدي انتصار عقز عقلي ذيك التاي مقدس مقدس قول يا جه جاتش قول يا ما أنت مقدسة حر من مركت ما أنت مقدسة تلاذي مهيس أنا قال عيل واقبا حيا قال عيل واق أنا عيل واق المهم كنت كسر أي هذه حكومة عشورة كعقة هذا كسيحية أنا ذلك يقولوا سيقبصوا قرع حبيك هكذا شرط كهذا إنك خير مقصة هو السنجلي فحيل أفر نبانو كعب هذا ما أفر تو أشتري بهاي ما دوحي قد بهرب وكي يربارك هايس مدبح كمدو تشوي هرقي سوكين مدبوليوس كيسو الله سعانود بهايس أنا لو حكم حتى الأهل مقدس صومال قلت صومال إيه من بدك سوي إليو مت كان أنت تي صومال أوه تلاقي صومال ما كنت أدري هذا كرتا وحنو كنت تلاقينا نعب يا روحي له نعب دولة النعب كان يعني كان يرى عرسنا يصور سيالك المدرسة هي كان هذا وقيا لي وقيا لي ما كان اسمه مريكا إنجليز وقيا لي قحم تيجي لا داب لقى قاعد يا لا فريسان مين اس اس بي بتلا علا شيرتين كي يو اس بي لا علا اس بي ام لا علا محمد عمر جاسي انا انا لا علا وحمان محمد سياد برجالين شان يتبصنوا ايو 3 سنه كو غار انو مغسدت كو لايو انو بنده كو سو صارو ديال صحيح وانو كتحسدان ددك لو لايي مقدشه وانو كتحسدان ولا ريال waxaan u baxayaa waxa weey IMF ta iyo World Bank ayo tabay bank la acti leeyna si deenina waxaan u aragnaa lacagtaas ay tahay lacag la doonayo Soomaali magacii lagu cuna dawladda lix bilood boohray meel ku isticmaashay ma jirto Soomaali maan deen laga cafiyo ma joogto Soomaali markay noqoto dawlad aan kala baxno wixii la siinayo markaas ay nabad u timaado administration ka shaqeeyo and if inch every meter uu ku wadiya dowladu isku kala soo yeesaysa markaas ay codsan doonaan laakiin maanta in la idin xarxar qol lacagta Soomaali dushiis ku cuntaan million isagana xagee galay million isaga waxa leena lacagta ayaan la bixin maleena waxa leena mucaaradka Soomaaliya ee isbahaysta waxa leena lacagta ka dagaalama idii kale ku la dagaalamaya Soomaali lagu baabinaya waa lagu dulcunayaa waa lacag lagu dulcunayaa baabaleena marka waxaan leeyahay Soomaaliland way jirisa weena jiridanta biidnillaahi kariim kitaabka ilaahay sunnaha leena balama doorashadina waa gelinaa insha allah taala waxaan leeyahay Soomaaliland waa shacabka reer Soomaaliland resilient ka ah mask oo maadsantii ciidankeena soomaajiyeyaasha ila yidhi markaa dagaalamaysan dagaalamay ciidan kale dagaalantay idin farfariistaan baa waqa qabtaan haqan ku dagaalana waa haqa ciishka qabanaya kiina suudiliya inton soomaaliland aksina on suuriyeena hadda inta soomaali halka joogta ee ku soo nafistay hargeysta timada iyo boorni timaha ka badan maga taasa dilisa wanaagaan seen iyo xumaanti xaska ayaa bedelaya maga waxa leeyahay ciidan keenay إن شاء الله تعالى من الحين أنا حنلاقي إن مغو كبح كوفي كبح صنو وإن أكثر مشاركة لو كريا هيك لو كريا علينا إن شاء الله تعالى وحينه هينه وإن عيدك كلنا هذه أدبان مراق وليش تروين ما أنت شريت ودارت من الحين وتري إن ضاولي وأنت شرعه هاي بدي كيس نما إذا كان إذا كان وإن سنة وحيد نكي رئيس وزاره باكستان مبوطه marku iki SMS-tay magalan saan India ay SMS-tay qomul duriya wixii hadeen ugu kalifiso inaan caws ku cuno way inagu sameysana oo ki sameystay hadeen ugu kalifiso inaga maanta inaynu roodi ku qoro cuno waa in ciidan isma ciidan balaga baqaya ya dhaqaale labadaba isna hadalayna waay waxaan halka ku soo gaamay wax weeya waa rabshada magalan saa elephant waxa la yiraahdaa 1000
إلهي كبغى سبحانه وتعالى شان سنادود أيا دمركيني عاركيني عروتين أنا إسكول تجين دمركيني كل بنتان أكو أمولا ديبدا ويبلا علمي ويبلا هرمري ويبلا بيه وينشرتو كش إلهي كبغى سبحانه وتعالى دادكو يستيري تري فيرو يستيري تري مركي ولا دمين تري لكن لما سياسيين تري العقد دي بدل جمد دون تري وحلاه كوا العقد دي بدل كصادرية الدياس برا اسكو شيء غير كين بلدجيسة شيء صومالي وحباي برتين لقالي سميستين يجوا علا ودود هي عندها وحكوا هذا كان هذا كان مغلميس دت كينو هلك أسواق بحلاد وإيمان لهاد الجو أصل هذا العقد صادر تلسك جلو وحنا عندنا على وصل نقيش على وصل عندي هلك اللي سيلو هي شيء تري لبر هير استدلي daqan ku halku ha salaadintu ya uqaash iyo halgash dawladdu wixii looga baxdo asameysa iyo go'aamada laakiin aan maroj nabad kuma timaado hub ka dhigista ay ku timaada dadka oo ogolaada nabad ma ka timaado dadka la heshiisiyo markaas hadii alle ilaahay adweey diintaan in hubka waaweyn soo xareeyo dana yarta xooli ka baxeen ee quriya sita quriga geel ku raacin sita wayna shaqaalaya shaqaale kale ma jiree laba arimood bay noo furan mid waa midayna ciidanka laga dhiga la ciidameeya si qorigiisa sidii disamka loo sameeyay la sameeya midkan waa in lagu sameeyo food for work wadooyinkan ku dhisna wadaadi marka ciyaar gaabo burco waa in laga shaqaalaya food for work ciyaar gaabo mayd waa in lagu sameeyo food for work dhalinyarta qaadka sugisa ee maqaansan waa inaynu shaqaaleyna waxaan ku soo gudbinayaa إلهي سبحانه وتعالى وهم محضقنا دولد دوحة لنا هاي وكل قرب تاقنا هاي كوفن تقال كيسا سومان لنا دفاعي لا لكن وحلو بهاي هاي عدالة يحلو بهاي وحلو بهاي هاي إن كلوس نفس إن ما ملك الله سنة عدو بحصان نغونسا الله مصنا قيس بكرران تاي وإن لهاقات شيء قارنك إيا ما ملك وإلا كالسارة waxa weeye qaranku wala muhuran maamulku iska tagaya dowladba dowlad ka dambeysa waxba ka sii hagaajinaysa tii hore qaladkeedii way ka faa'iideysa taas waa aanu leenahay asxaabta mucaaradka waxa maanta xumeeyay kulmiye haddana insha Allah anagu nimaadno waan hagaajin doonaa insha Allah ta'ala saasa maamulka oo saas u tadawur qaata laakiin qarannimada maamulka waa xumaadayo in aad yarkay ba xaq daray ugu sameeyo oo iga eexday marka waan duminayaa dad waxa adduunka lagu ma noolaado adduunka lagu ma noolaado dadka reer maqsuushan waxa lahayd warheeriyada iska tuura war meesha Soomaaliya Soomaaliland meel ay cashuur ka qaadaan oo ay xukumaan waa magaaladiini airborkiini bay xukumaan cashuurtiini bay qaataan turkiga ay ka dhistaan daal imanka turkiga taga muqdisho kala ka samaysantay waa xoolihiini hargeysa lagu soo dhisaa xoolihiini حاجات حاجه كوالنت مركز سومال اي تمادو اي اسكو يمادان بيدا وتمادو اي غري وتمادو اي كسمايه تمادو اي بلدوين تمادو مركا ايدو كنا وحتى انا واتن مقدش ريد بنات لكن انا لوك هيك انا حكم سنيا ادانو كخيريا ادانو كعشوريا ده ادر وحا لغ ما ارك ما ها ودغالنتين ما ها دتك ودشي هيك دتك ابدا كدرتين المساج شذا كوكب سكتين دم ركود أيا كان هاي محكمة ونقول أرسل أنا وين سامح أتوانا في إلا ساعد دم يسد لحد كده قال من إلا ساعد ودم بيسي أي ندح إلا نود أدت كده نوكي أكده قال من بقول على سو سامح سيمي وين وين كي أرسل سيد هو تد هو تد هو تد هذا أنا واحد كان هاي نحكم دو خي حب فرماش وحق قول أيدي استلم على إن خير إن هذا كده خير الله يلاي وكاهو يا ريت ما وكاه أنا بينا ويا ريت ما كان ساعي ee khadarka anaga ee hargeysa oo yahay waxa ay qoyga dushay ka saaray maxkamaddi badi ya heer gare oo kharij shadi where are you xagee joogtaaydu bahalay aan Soomaaliya ama muqaddas alo xagee abdul rahman xagee joog where are you abdul rahman badi xagee joog you are nothing ama ma ka aad aad wax noqo marka ayad at least waxaan jecelaystay inaan ku daro arintan baawurti qaad kale la wareegay ordarintaas waxaad moodo inaan ku degdegnay
aadka haddee muddo la joojiyey waa la joojiyey ilaa dhowr iyo labaatan maalmood bay ahayd. Qofkii qaadka markaa keena inuu dembi galay waa la ogyahay, laakiin wuxuu mar haddaanu mamnuuc ahayn for ever in xoolihiisa la wareega way fool xun tahay. Talabaad waxa weeye, maalinta horaan waan sheegay, marnaanu hela joojiya lama oran, laana waxaan ogaa in 60% dadka shaqeeya ay ku nool yihiin qaadka, noloshooda ka soo saara ayaan ogaa in dadka la wacyigeliya moojaane. Haddaan madaxweyne waa bilgaraya madaxweyne dadkii baabuurta loo celiyo. Intaasoo qoys oo maanta reer Soomaaliyeed ayaa maanta aan wax ku karsan haysan ay usoo saari jireen lacagta baabuurtaasi. Baabuurta yaryarbasha la yidhaha gaagaabayo. Marka waxaan leenahay madaxweyne, arrintaa ciidda haddii la yidhaaho dadka ka farxi yaa u celi baabuurtii qoysasku hayeen quriskoodii, wuxuu ahaa amar degdeg u ahaa oo lagu degdegay buu ahaa. Qaadka waa la fasaxay, tan waqtiis gaarin baa la fasaxay. De marka waa inuu ciqaabta probotional noqotaa, ciqaabta qofka dembiga galaa waa inuu dembigiisa in leeg la xukumaa weeye, in ka badan ma fiicna. Wa cafu cala annaas ilaahay subxaanahu watacaala. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha ka codsanaya inuu baabuurta cafiyo, dadka la xirxiray cafiyo. Yaa qaadkana waa tala qaran inuu ka yeelana, ballaadhan inaan ka yeelana, adduunka la kaashanno. Waa drug maxaa quuta oliya oo quuta shaydaan. Yaa gabar baa sheertay si fiican, waxaa soo tiri haddaanu helina wax naga bedela qaadka, wax qura naqaana bay tiri. Aan ka soo saaran lahayn quuta daruuriga waanu jecel dumarka inta kiisha waa naqaan, waan shaqaalayn doonaa daalayla qaadka, laakiin waa in iska mamnuucna. Assalaamu calaykum.